kulanti waxaana wanaagsan ku soo dhawaadaa barnaamijkeena ganacsi aan ku soo qaadan doono ganacsiga qurbo joogta, gaar ahaan magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda. Waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka dibaddiisa. Halkan aan ku sugannahay waa Kisenyi Business Center, waa suuqa ugu weyn ee Soomaalida ay ku ganacsato oo ku yaalla magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaanu booqannay qaar ka mid a ganacsiyada ku yaalla goobtan. Halkan waa Ibni Muusa Taylor. Maxamed Muuse Cumar waa mid ka mid a ganacsatada ku ganacsata magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, waana milkiilaha Ibni Muusa Taylor. Waxaan warbixin ka weydiinay habka ay ugu ganacsadaan halkani. Bismillah, magacaygu waa Maxamed Muuse Cumar. Run ahaantii anigu meeshaan aan ku ganacsadaa waa harqaan dharkaan tolnaa, Ibni Muusa Taylor aan lahaa, marka meeshaana mas-uul ka ahay. Marka maasha allah, ganacsiga magaalada Uganda maxaa yahay Kampala aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Runtii annaga inta badan waxaan u shaqaynaa dadka Soomaaliyeed, soo marka waa dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed aan ka ganacsanno ama wax aan ka iibano iyo dadka ajaanibta waddanka ugu imaanay farqiga u dhexeeya. Marka inta badan aan tolno Soomaalida waxay la socdaan caalimka, diseemada cusub sawir ay kula imaanayaan. Marka dadka waddanka aan ugu imaanay inta badan saas ma aha, ayaga dharkooda laga yaabaa qofka awowgiis dhisinkii soo xirin jiray ilaa hadda inuu kaa dalbado ama u rawaado, balse laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan Soomaalida markay ku yimaadaan waxay su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaan maxaa cusub, design maxaa cusub, dhar maxaa cusub ay kuleeyihiin. Laakiin dadka ajaanibku ku dhahayaan wixii caanshaqaan oo u arko wuxuu rabaa marka designkii hore u talnaa xataa inaad mar kale u tusho wax cusub asi maba la socdaba. Intaasaa ku kala duwan. Run ahaantii Uganda waxaan kusoo biiray muddo 3 sano ka horo aan waddankan imid. Alxamdulilah, markii aan ka maqnaa Uganda aan weli ganacsi ka sameynin, waxaan ka aaminsanaa waxyaabo complicated inay jiraan ama waxyaabo adag, sida dharqaankoo kale, dharka u baahan yahay oo kale, tasjiilaadka dumunkoo kale, waxyaabaha u rabo in waddanka bad ma laha. Maadaama uusan bad lahayn, wixii aan u baahanno inaan culays kala kulugno, runtii uu ganacsiga xitaa meel gaaraynin oo isla markii ama si dhaqsiya ganacsigaaga uu usoo dib ugu soo noqdo. Marka sida awgeed alxamdulilah, ilahay waa mahadis kale. Waxaan filaynay maana arkin ganacsiga waa noo socdaa, isfahan badan baa jiro annaga iyo maamulka ama dowladda maanta meesha ka jirto. Alxamdulilah, hawsheen waxay u socotaa si aanan shalay ka maleysanayn. Tii meheradda waa meherad ballaaran oo muddo soo jirtay. Alxamdulilah, shaqaalaheedna ilaa 10 way gaarayaan. Shifti ay usoo galaan marmar, subaxdii ninkii soo galo 9 saac casirka inuu ka baxo aa laga yaabaa, ninkii casirka soo galana habeenkii 7 saac inuu ka baxo. Marmar shaqada waa zaid, weliba xilidan oo kale oo sanadka cusub oo kale January, February ilaa Ramadaan shaqada automatically u socotaa. Sababtoo waxaa inagu soo furmay macalimiintii qurbi joogtii oo xilidan oo kale fasax soo qaadato oo imaata, iyo uniformo oo loo tala ardadoo kale. Marka xilidan oo kale shifti loo galaa shaqada, aadna waa u shaqaynaa, saasayna u socotaa. Marka ilaa 10 qofood su-aashaada ka jawaabo, ilaa 10 qofood, ilaa 12 qofood aa meheradi ka shaqaysaa. Runtii horta TV-ga Koonfur Galbeed oo mahadcelinayaa uu horeyntii way ahayd markii hore inaan ugu mahadceliyo, laakiin su-aalaha igu soo kedisay run ahaantii wariyaasha iyo ribotarada iyo qorayaasha maanta igu soo booqday maxay ahayday goobtiina businesska, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aadna ugu mahadcelinay waqtigooda ay soo lumiyeen. Sida awgeed, haddii aan fursad oo maanta TV-ga Koonfur Galbeed uu isiiyey aan ka faa'iidaysto, maadaama aan ahay nin ganacsada ah ama nin meel joogo oo bulshada u adeega, aan ahay naftayda horta waxaan u sheegayaa bulshada inaan kala kulmo nin fiican iyo nin xun, labadu markay ii yimaadaan inaan la dhaqmo. Tan kalead, bulshada laftigeed, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ama kuwa anay i khuseeya oo raba meheradda inay oodha ama dalab ay kasoo dhiibtaan naftigood markay ii imaanayaan, waan jeclahay sida aniga aan kastamka ugu dhoola caddeeyo, ayagana ayagoo igu faraxsan, igu kalsoon, ii dhoola caddeynaya inay ii yimaadaan. Intii aanan waddanka deganayn ama intii aan ila joogin ama intii aan maxay aheeday aan dan iga soo yeelinayno meel kale degin, ayagana waxaan leeyahay qof kasta oo meel ganacsi joogo aad la tacaamulaysid inaad si dabeecad akhlaaq leh oo nidaam leh sharaf leh isfahan ku jiro in wax lagu kala iibsado, kan dukaanlaha iyo kan wax gataba, waxaa fiican in la isfahmo. Anaga inta badan kastamka waa fahagnaa, waa soo dhaweynaa, wixii naga khaldama ilaan bil-aadan baan nahay waa saxnaa. Marka bulshada Soomaaliyeed ama Uganda aad joogto ama meel kale aad joogto, runtii gacan fur baan kusoo dhaweyneynaa. Inta badan dadka qurbaha joogo oo dharka inaga toshta oo dharada noo soo dira, runtii waxaan dareemayaa inay nagu faraxsan yihiin oo dad badan adduunka joogo
inuu ordarkeena gaaray oo dharkeena gaaray oo maxay ahayd ganacsiyeena halkaas gaaray marka inta aan weli noo soo booqanin ama inta aan weli maxay ahayd warkeena gaarin anoo ka faa'iideysanayo TV-ga Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacan furan iyo qulub idin sidoo kale goobaha aan booqanay waxaa ka mid ah Adani Cosmetics oo goobta ugu weyn ee cosmetics ee ka furan halkan محمد نور آدن وامد كم إذا كان عصتها كوس كان عصتها هلكن وأنا ملكي لها عداني كوسماتيكس وحن وربحين كوي ديني كان عصيها أو كان عصتها هلكن كم بني عن عداني مركان فريني وحن سمينا حوران بدن ين عدد كوريسنا كدي وحن نقص وبحميش أس إن عن كفرنا عداني كوسماتيكس دل كان 2018 كي بيشي لبعض taas oo ka helnay dadka deegaanka ee wadanka u dhashay garab iyo Soomaalida ku nool oo ah dad aad u wanaagsan anaga ganacsiga horta meeshan aan ku helno waxa weeyaan Soomaalida horta dalkan ku nool waxyaabaha ay gadaan way kala duwan tahay waxa kamid ah qotol daruuriga waxa kamid ah cosmeticska waxa kamid ah shidaalka waxa kamid ah maqaayadaha ama waxyaabaha waweynka ee restaurantyada ganacsiga Soomaalida uu kala level sareeya qof walba waa awoodiisa ayuu ku ganacsadaa anaga qasatan cadaani ahaan waxa meeshan aan ku gadnaa cosmeticska waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan iyo waxyaabaha ay ragga isku carfiyaan intaba ayaan meeshan ku haynaa laakiin kambanigeena guud ahaan dalka Kampala ee wadanka Uganda uu ka shaqeeyaa xarumo badan uu ku leeyahay sidaad markaan soo booqateen indhihiina ku aragteen dalkan waxa aad anaga nooga adeegto waa dadka ajaanibta iyo dalka dadka u dhashay Soomaalidana kama yareysato ardayda ugu badan iyo dumarka inta aad ay nooga adeegtaan qasatan dalka dadka u dhashayna waa ayaga laftirkoodana aad ay customer noogu yihiin oo way naga adeegtaan wada aan la kulanay wadankan ma jiro hadii wax aqabada aan la kulmin lahayna lacagteena amaantideena ma aan gelinay wadankan sida aragtayna Soomaalida guud ahaan waa dad aad u wanaagsan oo dhanka ganacsiga ku wanaagsan markii aan soo dhaxgalnay dadkan waxaan ogaanay inay dad wanaagsan oo si gacan furan noo soo dhaweeyeen sababahaas ayaan ugu kalifay inaan wadanka ganacsi ka furno oo ku dhiirano oo xitaa goboladii aan galno oo goboladana hadda aad sida hore hadda kor noo soo aad safarkeen noogu raacday aad soo aragtay xarumo waaweyn oo xataa xaruntan iyo xarumo ka sii waaweyn aad ku soo aragtay si wacan cadaani cosmetics antii shaqaalaha horta oo cadaani cosmetics uu shaqeeyo waa shaqaale ajaanib iyo isku jira iyo dalka ka dhashay iyo Soomaali waana shaqaale hadda guud ahaan tiradooda oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 60 qof oo gobolada iyo markii la isku daray iyo meeshan waana shaqaale aad u badan madaxa cadaani cosmetics aniga oo ka faa'iideysanayo fursada uu isii TV-ga waxaan dhalinyarada ama dadka Soomaalida ee dalkan ku nool ugu baaqi lahay in ay ku dadaalaan awalan inay ku fakaraan sida ay dalka ugu noqon lahaayeen laano dal aad lahayn dhanka ma celiyo si kastoo ganacsi aan ugu awurnay anaga fikradeena mar walba inaan dalkeena nabadeeyno una noqono weeyaan dhalinyarada wadanka ku noolna waxa ugu baaqaya in ay sida hore looga bartaba ay ganacsiyo kala balaaran si sameeyaan oo dalka Soomaalida dalkan ku nool waa dad ganacsi lagu yaqaano maadaama waliba aan fursadan qaaliga aanu ka faa'iideysanay electionka uu soo dhow yahay xilliga doorashada ay tahay in aysan wax siyaasad ee soo wadanka aysan gelin ayna danahooda iyo ganacsigooda ay ka faa'iideystaan taas ugu baaqi lahayn barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan ku soo qaadan doono ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee ku sugan magaalada Kampala caasimadda dalka Uganda Abdullahi Ibrahim Abdi TV Koonfur Galbeed magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda